بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن وناكسن أغيارت مركزتو أجوكتان مالين وناكسن انتي هبين أوتاي هبين وناكسن وسعيبكين محمد بشير حاشي قويد الله مالين وناكسن هبين وناكسن خربر وناكسن قول وعن سور دوالا غيرتا قل مدوك أرد به نبضع عقت ما تسارتي قل مدوك أرد به قوشة عقت سارتي قل مدوك أو هرمر إففالف عن أوسو مغضي قل مدوك أو ما تقولي ستي يا قل مدوك أو إسكو حريسي كلي يتليه دم جديد كتر سنة عبد كريم دقا جون سيد عوانك الله سعطان وقل درهدا قوليد يا قوشة قل مدوك حمود محمد داهر عرب واكو سلامي رغيب رسمي ابتي واكو سلامي انتي ريقل مدوك مانتي بشارة بشارة مانتي وامالين وين وامالين لهور مري وامالينتي قوشة وامالينتي هور مركة وامالينتي حاسلينتا وامالينتي اسكو اماشاها دادك ريقل مدوك الله قدال هايدين علين قلمو سدكي لبدا كون يا شنيا توبانكا بشي جولاي افرتي وحي هاي مالين امدو بلشدا قلمو كدي مركي لدورتي مدحوينيه فاشل ماي قلمو عبد الكريم حسين قولير كاسو مانت اسكا عسلي حلكي مدحوينها قلمو سهر محمود علي ولا شيء سهر سوسانا واكو سلامي دنمارك الله اكو حفيده ولا شيء رجل مدوك باكتر سنت هاي كل ما انت قل مدوك واي قولي ستاي كدب لبسنا كل نواد او فشل يا مامل حما اي هرادسي مامل كقل مدوك متعلم كي دي جعب كيسوب بدلي متعلم كي دقال اوها اسوب بدلي متعلم كي فرديت كالنغضي متعلم كي كليتريها النقضية يا عبد الكريم حسين قولاد ما انت ولا قوليستي بارلمانك قل مدوك او هري او اريي حلكي مدح وينها قل مدوك عبد الكريم دقا جون نحلنتي يا جهوريركي عافمات حما وكا قاضي وحي ما انت بلشادة قل مدوك او سببتي انو اسكا عسل حلكي بلشادة او هاي سنة دي لبدو كنشاني يتوبانكي awoodii dhaqaale midii maamul oo ay gacanta ku hayeen Cabdikariin Guuleed xulafadiisa ama saaxiibadiis waxa ay u suurta gashay in uu noqdo madaxweynaha galmudug July 4-teedii sanadkii 2015ka markaasoo awoodii maamul midii dhaqaale iyo awoodii ciidan ee dalka iyadoo la kaashanayo Cabdikariin Guuleed laga dhigay madaxweynaha galmudug alxamdulillaah muddo kadib Cabdikariin iyo maamulkiisu waxay dhaafi waayeen magaalada Cadaado waxay ka horiyeen dagaal dad badan ay ku dhinteen Cadaado waxa Cabdi Kariin Guuleed iyo saaxiibadii dagaal dad badan ay ku dhinteen Barakacyo Baaba sababna ay ka horiyeen magaalada Gaalkacyo waxaan leenahay Cabdi Kariin Xuseen Guuleed wuxuu maamulka ka dhigay fadhiid wuxuu isku furi waayay Dhuusamareeb iyo Cadaado waxa dagaal uu ka horiyeey magaalada Caabudwaaq oo magaalooyinka ugu nabdoon ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan waxaan leenahay dadka reer galmudug wax badan waxay isku dayeen inay iska xoreeyaan kaliye taliye mutaallimkii ardayda badan wax soo baray dib u baabiyay waxa galmudug ciidamada Itoobiya ay gelisay magaalada Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo ku dhow kuwaasoo ilaa iyo muddo ku dhow 2 sano dadkii degana aanu ku guriyo noqon iyadoo xitaa madaxdi galmudug aanu ka warheyn magaalada Dhuusamareeb aanu tagi karin Ceelbuur war aanu ka hayn Caabudwa xiraale guracaal iyo deegaano badan oo galgaduud ka tirsan waxa dagaalo dhig badan lagu daatay ama uu ku daatay Cabdi Kariin Guuleed uu ka horiyay deegaano hoostaga xaradheere sida Amaaro halkaasoo weeraro xilli abaar xoog leh ay ka jirto uu ku qaaday isaga iyo Maleeshiyo qaab qabiil oo abaabulan oo uu amray Cabdi Kariin Xuseen Guuleed hadda kolle maanta waa maalin weyn waa maalin farxad leh waa maalin reyn bulshada galmudug ay u mudan tahay ujeedada markii hore Cabdi Kariin Guuleed loo keenay ma aheyn badbaadinta galmudug
ma ahayn dhismaha galmudug ee qorshaha laga lahaa wuxuu ahaa in xildhibaanada baarlamaanka ee hadda jira loo soo xulo awooddii dam jadiid ee markaasi gacanta ku haysay dalka si mar kale tirada dalka ay u sii qabtaan, laakiin taas ma dhicin. Cabdikariin Guuleed waxaa hadda uu dhacay oo lacagtii kambeynka uu ka dhacay xasan sheekh maxamuud saaxiibkiis oo siyaasadda soo geliyay kadib doorashadii 2012-ka. Cabdikariin Guuleed waa u dhammaatay siyaasaddii, waa uu ka baxay, waxa uu ku fashilmay wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha. baarlamaankii Soomaaliya waata ay diideen oo eryeen in lagu soo daro golihii wasiirada ee ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degaya Cumar Cabdishiid. Cabdikariin Guuleed waxa uu ku fashilmay hoggaankii galmudug. waxaa kaloo bishaara ah in walaalkiis la dhashay Dhoombe, nin la yiraahdo dadka u duli jiray oo burcad weyn ahaa oo usoo cararay waddanka Sweden, kaasoo dad badan Cabdikariin Guuleed madaxiisa kusoo dhibaateeyey. Cabdikariin Guuleed waxa uu hadda ku sugan yahay isbitaal ku yaala waddanka Hindiya, xaalada caafimaad oo dhinaca wadnaha ayuu u yaalaa isbitaalka kadib qalqalkii siyaasadeed ee xoogganaa uu soo wajahay iyo xaaladiisa caafimaad oo awalkii hore aada u liidatay. Kolle Cabdikariin wixii uu soo qabtay muddadii xilka uu joogay wax badan uu qabtay ma aan arag, laakiin waa uu ku mahadsan yahay haddii uu wax qabtay. Dad badan oo hadda madaxiisa ku xiran baa jiro arrimo siyaasadeed u xiran oo Cabdikariin Guuleed uu xiray. waxaan leenahay dadkaasna ha la sii daayo. waxaa kaloo jira shakhsiyaad Cabdikariin Guuleed ku xirnaa oo cadaado ku sugan oo dadka ku dhibaateyn jiray cadaado, kuwaasoo iyaduna ay haatan u bannaan tahay in meesha isaga tagaan sidii Cabdikariin Guuleed uu u baxay. runtii Cabdikariin maanta isma casilin. Cabdikariin Guuleed ama Guuleed Dhagajuun maanta isma casilin. Baarlamaanka galmudug ayaa shaqadii ka eryay 10-kii bishii Janaayo sanadkii 2017-ku aanu ku guda jirno, markii la arkay waxqabad xumadiisa, markii la arkay kartidiisa oo aada u liidata, markii la arkay aqoontiisii iyo liidanaanta xoogga leh, markii la arkay sida urur diimeed ugu tiirsan yahay, markii galmudug wadahadal ay la geli weysay Ahlu Sunna wal Jamaaca, markii galmudug ay isku keeni weysay beelaha gobolka dega ama Galgaduud iyo Mudug beelaha dega, markii galmudug dagaallo dad badan ay ku dhinteen ay ka qayb gashay oo gaalkacyo ka dhacay oo Cabdikariin Guuleed dadka hurinaya uu ka tirsan yahay. waxaan leenahay bulshada galmudug maanta horumar bay jiigsatay, bulshada galmudug maanta dhabihii fiicnaay bay cagta soo saartay. baarlamaanka galmudugana ku ammaanan oo shaqadii ka eriya Cabdikariin Xuseen Guuleed. waxaan leenahay walaalayaalo, waa mahadsan tihiin baarlamaanka sharafta leh ee galmudug, tallaabo horumar leh oo loo baahnaa markii hore inaad qaadaan baad qaadeen, laakiin blen ee waa ciyaarteen ee blen bigii aadan rabaa. galmudug hadda yaa badbaadin kara? galmudug sidee dhabihii nabadda cagta u saari kartaa? galmudug sidee u saari kartaa dhabihii dib u heshiisiinta? galmudug sidee u guuleysan kartaa? waa qorshe looga baahan yahay qof kasta oo ah bulshada reer galmudug, in la helo hogaamiye karti leh, in la helo hogaamiye isku furi kara guracaal, dhuusamareeb iyo cadaado, in ganacsigii, dhaqaalihii iyo horumarkii iyo socodkii dadku uu isku furnaan karo, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta caabud waaq, in la joojiyo dagaalada dadka rayidka ay ku dhimanayaan ee beelaha, in xal nabadeed loo helo waqooyiga iyo koonfurta gaalkacyo. waa mushaakilaadka ugu weyn ee hadda galmudug haysta, waa kuwa fishiliyey kaliye taliye Cabdikariin Dhagajuun. kolle galmudug maanta waa ay guuleysatay, Cabdikariin Dhagajuunna waa uu guuldaraystay walaalkiis Sweden ku sugan hadda Dhoombe. waxaan leenahay shakhsiyaadka kooban sida ninka nabadsugidda haystay hadda cadaado ku sugan oo dadka dhibaateen jiray baarlamaanka galmudug dhowr jeer weerar ku qaaday, waa in shakhsiyaadka noocaas oo kale oo rabitaankii bulshada ka hormariya rabitaan shakhsiyadeed waa in meesha laga diraa. haddii dembi uu galna waa in lala xisaabtamaa. cadaado waxaan xasuustaa hal hays ee ra-iisul wasaare ku xigeen Cabdiraxmaan Xaaji Aadan dhibbi hadda ka hor uu sheegay mar cadaado aan tagnay ee caleemasaarkii madaxweynihii Ximin iyo Xeeb, waxa uu yidhi cadaado waxaa ku nool Dooli iyo Nyaanyur, ismara cunayaan caanaha islacabayaan. wuxuu sidaa u yidhi, wuxuu arkay nabadda ka jirta cadaado, xasiloonida, horumarka iyo ganacsiga, oo qof kasta kan shabaabka ah, kan suufidu ahlu sunnaha ah, kan dowladda ah, kan ganacsatada ah, kan rayidka ah, kan hay-adda haysta, kan burcabadeeda kulli magaalada ay ku wada nool yihiin oo cid cid ku xadgudbaysa aan rajin. laakiin markii Cabdikariin Guuleed maamulkiisu u saldhigtay cadaado, maxaa ka dhacay cadaado?
in baalihii madaxa la isku geliyo in isbaarooyin la dhiga magaaladii waa fashilka hogaamiyaha uu horseeday. Kolle galmudug hadday guulaysanaysaa, galmudug dhabbihii guushii cagta saartay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo hogaamiye samata bixin karo galmudug, hogaamiye ka gudbin karo qodxihii uu tallaalay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka waxaa la rabaa, waxaa kaloo fashilka hadda keentay iscasilaadda soo dedejisa waxay ka mid ah caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo in lagu casuumay wadaadka Ahlusunna Waljamaaca ama madaxweynaha kale ee gobollada dhexe ka dhisan Sheekh Saakir, kaasoo lagu casuumay caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo iyadoo Cabdikariin Guuleed u yaalla isbitaal ku yaalla waddanka Hindiya. Markaas waxaa kaloo la casuumay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, ninka isna fadhiidka ah ee loo baahan yahay in shaqada laga eriyo, ninka baarlamaanka Galmudug haysta oo reer ceel buur ah, isna waa nin faashil ah oo aan waxba siyaasadda ka aqoon, waa nin aanu tegi karin deegaankiisii laga soo doortay oo dadka uu matalo xilka ugu fadhiyo, waa nin aan weli ka hadlin xasuuqa ciidamada xabashada Itoobiya ay ka wadaan ceel buur iyo deegaanada ku dhowdhow. Waxaa la ii sheegay in ceel qooxle, ceel buur ilaa iyo deegaanada u dhexeeya dhuuse mareeb iyo ceel buur, marka ciidamada Itoobiya ay u gudbayaan oo dagaalada ay ku qabsadaan, in dumarka iyo caruurta yaryar mooye inta kale oo rag ah ama wiil yar ha noqdo ama qof qaangaar ha noqdee, in magaalada laga baxo baadiyaha la aado shabaabka la aado, waa siyaasad xumida ee maamulka Galmudug uu keenay, waa fashilka Galmudug haystay. Nin dan oo baarlamaankii Galmudug madax ka ah oo deegaankii laga soo doortay hal mar aanu ka hadli karin ceel buur dadka jooga 20 qof ma dhammo, askar oo dowladda Soomaaliya ku jira 20 qof oo Soomaaliya ma dhammo rag ah, wax ceel buur jooga maanta, waana ninkii laga soo doortay ceel buur, cid wax u qabtay ma lahan, kama xataa hadal uguma deeqin dadkiisii, ma dhihin gargaar ha la gaarsiiyo, wadooyinka ha loo furo, ma dhihin ha loo gurmado dadkaygii, dadkiigaa dhibaataysan ma dhihin. Wuxuu isku dayay in Cabdikariin Guuleed uu ku difaaco awooddiisa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug waa uu mahadsan yahay, waxaa jira wasiiro u adkaysan waaya xadgudubka Cabdikariin Dhaguujuun u wado. Cabdikariin iyo xulafadiisa waxay isku dayeen iska horkeenka beelaha walaalaha ee dega gobollada dhexe, hadday ay noqoto Mudug iyo Galgaduud, hadday ay noqoto, wuxuu si corruption iyo musuqmaasuq la Cabdikariin Guuleed uu u soo xulay xildhibaanadii baarlamaanka ee haddana matalay baarlamaanka ku jiro, xildhibaano cid soo doorata aanu jirin oo dadkooda aanu soo doorana ku jira, waxaa jira kuwo ilaaladooda ay u codeeyeen, waxaa kaloo guul ah in hogaamiyaashii waaweynaa ee ku xirnaa Cabdikariin Guuleed dalka ay isaga tegayaan, haddii ay noqoto madaxweynihii talada ka dega Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqoto Faarax Sheekh Cabdiqaadir, haddii ay noqoto Mahad Maxamed Salaad, haddii ay noqoto Odowaa, haddii ay noqoto Cabdikariin Guuleed, hogaamiyaashii la dhahayay waxay madax u yihiin ururkii Damjadiid muddo ku dhow 4 sanana dalka maamulayay, 1 sano hadda way ka maqnaanayaan dalka ama ku dhowaad. Faarax Masar u socdaa, Mahad Maxamed Salaad waaba sii baxay Masar oo aada wuu noqonaa xilka wareejinayaa, Xasan Sheekh wuxuu 1 sano joogayaa waddanka Turkiga, Faarax Cabdiqaadir sidoo kale Cabdikariin Guuleed Indiya iyo Pakistan iyo Khadiija Almaqsuumi marwadiisu la joogayaa. Waxaan leenahay Galmudug bulshada horumar bay gaartay. Galmudug 2014-15 ilaa 2017 haddana aan ku jirno, 2 sano Cabdikariin Guuleed waxaa uga dhiman wax yar, bilaa uga dhiman 2 sano Galmudug maxaa u qabsoomay? Galmudug oo madaxweyne Xasan dastuurkii dalka uu u jabiyey oo 2 gobol aanu ahayn oo gobol iyo bar ah, maxaa u qabsoomay Galmudug? Dekeddii hobiyaa la dhisin, deegaano badan oo Mudug ka tirsan Al-Shabaab isku faafiyey, Galgaduud meelihii Nabdoora dagaalada ka dhacay iyo jidgooyooyin, bil iyo wax maalmo uga dhiman, bil iyo 35 bari 36 bari uga dhiman 2 sano Cabdikariin Guuleed. 2 sano maxaa qabsoomay reer Galmudugay? Maxaa Cabdikariin u qabsoomay? Waa waxna, waa meel cidla.
كوا كود دفاعي سعد نمو، كوا كود دفاعي قبيل، وقفنا قبيلة كود دفاعي. عبد الكريم محو قبتي، هل هو قبتي ده؟ لا ما هيو. لو سمريب إي عدادو وحالو صعدا وحكير شن ساعدو. والسكو قد بواي. وحاوضا هذا حتى تليفون ولي نوى يهجام ياشي على السنة والجماعة وأقول دروين كقل مدو سلك أوديجي وحي أبورين تينتين يقضح لو باهاي هاي إن هذا لقالو وإن أنا هذا مدى هاي هلا دور تهبل هلا دور تهبل حلك هبل هلو دي ومليه لكن قف قل مدوك سمتا بحين كارو او اسكو فوري كارو لو سمراب قرعال عدادو عابدوا قف اسكو فوري كارو ايال الربا وحاك لو لوبا هنيا قف عيدا مدن حبشيدا اتوبيا كساري كرعال بور او عيدا مد ديگان كا ديسي كارو لما هيو قف قال كعيو ديب او سيسين تيدا كشغين كارو يسين لو ودا دقنادو waxyaabaha loo baahan yahay waa in lagu qofka intaas qabtan waa in lagu taageeraa kulli madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo imaashaha galmudug gulbey u ahayd nin reer galmudug baa tahay ra'iisul wasaaraha soo xushay inkastoo dhaliilo badan uu leeyahay oo dad badan ay dhaliilayaan qabiilkiisa cid dhaliilaysa ma lahan laakiin shakhsi ahaantiisa waa nin aad u liita waa nin eedo badan laga tirsanayo waa nin dana siyaasadeed oo fogfog loo keenay نوروي شرعي سوى نوروي نوروي وكنا لا جواري ونوروي نوروي و دولة دا او اللين يسو شدال قديس دا بدا صوماليا بدا انا اوكي انا وقب ستاي مركو حان لان هاي رئيس مدح وين وان بقى عوضي كل بارلمان كي قطع لا لكن فوديت كبادن اسكت داف داد بدن كان داد وحوق بنكر كان بلشري داد وحوق بنكر الديغانة دي كان رئيس الوزراء وانين راعي البورة laftigiis waxaa looga rabaa in ciidamada Itoobiya uu ka saaro deegaanadiisi in loo keeno xal dadkii ay ku noolaan karaan xal ceel buur ay ku dhismi karto xal gargaar lagu gaarsiin karo waxa ceel buur ka jiro waa dhibaatada ugu xun Soomaaliya meesha ay ka jirto bay dhaba kama jirto dhibaatada ceel buur kama jirto ka jirto ee xudur kama jirto dhibaatada ceel buur ka jirto ceel buur waa go'doon waxaana go'doonka geliyay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loo baahan yahay in ceel buur laga saaro go'doonkaas waxaa loo baahan yahay in bulshada ceel buur oo galmudug ka tirsan la badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in xal la keeno deegaanada iyo degmooyinka gobolka ay ka haystaan Al-Shabaab istaraatiijiyada loo wajahayo haddii ay noqon lahayd dib u heshiisiin haddii ay noqon lahayd awood military waa waxyaabaha loo baahan yahay in la maro waa in laga fogaado dariiqyadii uu ku fashilmay عبد الكريم دجاجون دريق يدي وجوجل درستي عبد الكريم دجاجون قف كل حرام ما لحتو إذا الصومالي يعني وحكمة قبان كره قل مدو هو جميعها أهل السنة والجماعة إنه سمرب كسر الشيخ محمد شاكر وإنه فيريا مصلحة حدا إيه مسير كبر شدة قل مدو وإن نظام كان يهب كان معمول إيه هذا اسمه يا أهل السنة كذب قادتها waa inay helaan dib u heshiisiin waa inay helaan xal waarto waa in laga shaqeeyaa adeegyadii waxbarashada waa in wax laga shaqeeyaa caafimaadkii waa in laga shaqeeyaa horumarkii waxaa kaloo galmudug fursad ahaan hadda ay u haysataa madaxweynaha Soomaaliya waa nin reer galmudug ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin reer galmudug ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda imaan doona waa nin reer galmudug ah oo wasiirkii amniga arrimaha gudaha ee federaalka inuu isku noqdo suurtagal waa nin reer galmudug ah saddexdaas fursadood ayay hadda galmudug haysataa galmudug dastuurkii dalka xasan sheekh baa u jabiyay waa hal gobol iyo bar waa in xasilooni iyo istaraatiijiyad la yaqaan ay la timaada galmudug ma hanay sida cabdikariin guuleed in wax lagu wadi karo ma noqonayso in madaxtooyadii lagu xirnaado waa in dib u eegis lagu sameeyaa xildhibaanada baarlamaanka galmudug ku jiro waxaa jira kuwo musuqmaasuq ku yimid kuwo corruption ku yimid
kuwa aanu jirin cid soo dooratay oo ay soo doorteen qabiil kooda aanu soo doorano ilaaladooda ay soo doorteen. Kuwaas kale waa in baarlamaanka laga saaraa, cid wax u qabanaya ma jirto. Aniga hadda hebel la malihi, hebel la malihi waxaan leeyahay, laakiin galmudug maanta xasilooni bay tiigsanaysaa, galmudug maanta horumar bay tiigsanaysaa, galmudug dhabihii nabaddii cagta saartay, galmudug wax badan baa gantaalo lagu riday, wax badan baa dhibaatooyin laga sheegtay, laakiin waa in hadda laga fiirsadaa ninka la dooranayo. Qabiilkoo raba ka yimaado, qofkoo raba ha noqdo, laakiin waa in qof wax u qaban kara bulshada u noqdaa. Hal degmo oo galguud ka tirsan oo saldhigii dhan oo maamulka galmudug cabdikariin nabad waa ka dhigi waaye. 8 degmo 10 degmo ka war oo gobol ka tirsan waa madaxweynihii galmudug oo weli xataa socdaal aan ku tegin gaalkacyo iyo hobyo deegaanada u dhexeeya. Waa madaxweynihii lagu eedeeyey in maleeshiyadii waardiya waa isbaaray dhigatay. Edeena maahan waa wax jira. Waxaan leenahay waqtiga nagu socdo salaad duhur baan tukan lahaa. Walaalayaal waa mahadsantihiin. Galmudug way guulaysatay, gudda waa guuldaraystay. Waa ku dhiga mawduuca barnaamijka loo baahan yahay in reer Galmudug guushan ay ka mira dhaliyaan, cabdikariin guuleedna cid dambe oo siyaasad ku taageerayso kuwa qabiilka ku taageerayo kuwa macalin buu ahaa, arday badan buu wax soo baray ma diidani, kuwa macalinka uu ahaa ee wax uu soo baray, kuwa qadiyadda qabiil ku taageeraya, kuwa iska jeclaaday oo taageerada isaga ah, wax cabdigriin guuleed iyo wax lamid ah ha taageerinina. Kan ku xiga cabdigriin guuleed madaxweyne ku-xigeenka la leeyahayna waa inuu iska baxaa, cid wax u qabta ma leh. Boorsooyinka u qaadi jiray cabdikariin guuleed waa ree caabudwaq. Caabudwaq maalin kasta dagaal beela ka dhaco, dad baa dhinto, hooyooyin baa dhinto, ciidamadii Itoobiyaanka soo galo dadka ku laayo. Ha iska baxasna, ha isgarto, inta isna baarlamaanka xilka ka tuurin, ha isgarto. Ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin xag jir ah, waa nin shabaabka ku xiran sida la sheego, waa nin aanu ka hadal hal maalin dagaal beeladee dadkiisa isku xasuuqayaan ee uu matalo sida uu sheegto, kolley dadkiisa ma dooran. Waa nin dadka Itoobiyaanka ay xasuuqaan aanu ka hadal, ha iska tago. Kan baarlamaanka haysto cabdikariin guuleed isku dayay in baarlamaanka ku difaaca galmudug oo meelaha ka hadlayay, asna isgarto. Galmudug dad aqoon leh oo dhalinyaray u baahan tahay, dad waxbartay u baahan tahay. Maahane nin dadkiisii iyo deegaankiisa aanu ka warqabin wax uu qabanaya malah. Kulley dad badanaa jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa jooga, Yuusuf Gareedaa jooga, Sheekh Shaakirka Ahlu Sunna haystaa jira, Axmed Macalin Fiqiyaa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa jooga, Cabdinaasir Ninkiliira waa jooga. Raggaasoo kale ah oo mutacalimiina ay galmudug u baahan tahay oo isku furi kara dhuuso Mareeb iyo Ceelbuur, isku furi kara dhuuso Mareeb iyo Cadaado, Cadaado iyo Caabudwaaq, Caabudwaaq iyo Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Hobyo. Dad noocaasoo kale galmudug u baahan tahay oo bulshadii isku furi kara, dib u heshiisiin ciddii wax kala tirsanaysa, xoolihii la kala dhacay, wixii dhib jiro, aanooyinkii jiro, cid saas galmudug dhex geli karto oo bulshada ku dhex socdaali karto ayaa loo baahan yahay. Maana ciidamo Itoobiyaana Ceelbuurna la geysto, dhuuso Mareebna looma tegi karo, wax soconaya maaha. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha fashilka ah, waa waxyaabaha kiliitaryaha lagu yaqaano, waa waxyaabaha maangaabnimada keenay oo cabdikariin guuleed maangaabnimada ku riday. Aqooniyahan waa cabdikariin guuleed siyaasadda ka hor, nin reerkiisa u roon oo hadda reerkiisa ka hadla ma rabo, laakiin wuxuu ahaa nin siyaasadda ku fashilmay. Waa ninkii ugu horreeyey oo budbud iyo afbarwaaqe iyo hobyo iyo aan socdaal ku tegin
ومهسنتيين الله يدن شرفو قلبنا هقوليستو قوليد إيو حلفتي سنة هقول دريستان باي باي عيارت.